tigne may man kharabni anaga u dini hoydinay man mayso boqor buur ma daar geysay ma may man kharabni sida suldaan ay daawud sheegay u yiri een wuxuu caay garaajeen hooyadi waana qald buur waa sax suldaanku si sax wal in hooyo la caayma hebel waa garac boqor buur ma waa youtuber boqorna ma aha waa ka hadli doona laakin bal gartan baan ku horeynaya shashada garaac si gudbiya een mjna waa ka hadli doona een illa waxay imika amjay marayaan qofkii toddobaad bay dileen qofkii toddobaad ay dileen ogaadeenna imisa ayay ugu garaaceen mj imisa ayay marayaan een dadkan lagu leenaya boosaaso garowe ne garowe caaw saddex baa lagu dileen soomaal garan mid baa isaga magaraasay isagoo sarir saaran la soo duubay oo dharka laga bixiyay anagu ma garan karno wax lagu sameeyo qofkaas ilaa hadda aanu ma garan karo nin baa la qaawiya la sheegaya tiimka markaa ma jeerteen ay samaysteen waxa la yiraahdaa waa tiim cabsi cabsi weyn waxay samaysteen MJ oo isu tageen waxay samaysteen tiim la yiraahdo tiim ma bal soo qoro magacii soo qoro tiim bay samaysteen ma jeerteen ogaadeenna waxay lahaan jireen tiimkaasu waa garanaysaan tiimkaasu Nairobi ka jiraan oo macnaha Nairobi ka dhisay een tiimkan kalena waxaa laga sameeyay een isla Nairobi team salid ma mar muayn kaasa way general hall ma soo qoray ma team salid baa la marka inna lillahi war ceeb looma dhinto team salid baa la miya teamka ma jeerteen ku MJ gu sameysteen maxaa la yiraahdaa mad team salid qumba bi qaar soo qoriyeen maxaa la lagu cidu ka fuud inna lillahi war yarahin ma jeerteen meesha dawan ugu waashin muxuu yahay teamkan la leeyahay waa team salid teams waxay samaysteen ikaadi ma magac bay leeyeen magac bal magac ay soo qora wallahi ma jeertay sanadkan maanta way waashay reerku waa waashay reerka MJ waa waashay marka waxay samaysteen een horta markii ma jeertay badan lagu dilay Nairobi ee afar qof lagu dilay ee wiilkii habeenka dhaw la soo duubay nimankii Sharma boy ayaa soo hadlay waxaanu yiri een waxaanu soo sameeyney team eon magaraasay in badan baa la hadlay ninkaas lagu urneeyo ninkan ilka casay ee Mareykan jooga maadaama isagu uu shaashada garaac ahaa horta teamkaaso ilka casaa sameeyay markan inta laga hadlay teamkaaso kuwa la yiraahdo ee Nairobi jooga waa team uu ilka casaa qays ninka la yiraahdo sameeyay waxaana badanaa lagu dilaabaa la yiri dadka aan ahayn ogaadeenka Soomaalida kala dhan Nairobi waa lagu dilaa waxaad maqlaysay iyadoo la leeyahay sabti iyo axad baqaar baa la dilaa waxaad maqlaysay iyadoo la leeyahay waxaan reeraha ahayn meesha waxa weeye waa ku dulman yihiin waana lagu dhibaatay tiimka markaa ka cusay iskale waa heesaha ugu badan oo kadee ku soo qaada tiimkaas iyo hebelkaas iyo wad maqashin badan baa maqashin okay markay sidaa tahay dulbahante lama dilo ninkaas wuxuu soo qoray okay dulbahante markaa ma tiimkaas bay ku jiraa markaa iyo horta anigu ma arag horta qof dulbaanta waa run ninkaas miyuu jiraa qof dulbaanta oo Nairobi lagu dilay miyaa aragteen bal soo qor Faisal macnaha miyuu jiraa qof dulbaanta oo Nairobi lagu dilay sida MJ loo dilo ama reeraha kale ama dee magaran Soomaalida kale loo dila oo ay dileen magaranaysa tiimkaasow miyuu jiraa horta anigu ma arag waxa la soo qoray may baa la soo qoray MJ luguma dilo meesha dulbaanta way way dulbaante ee luguma dilo baa la yiri way marka dulbaante mala de tiimkaas oo bay ka tirsan baan malaynayaa maadaama walidi qof la dilayo oo la leeyahay ninka waa dulbaante xataa wursangeli aanu maarek wursangeli ma jiraan waa la xiraa ee way horta dagaalka waxa bilaabay marka ugu horeysa ogaadeen baa bilaabay oo wiil ma jeerteena oo ciisa ruusha meesha ku garaacay fiidiyowna ka soo duubay een laba kale mid heber gidirna isaga een magaraysa way isagana way dhibaateeyeen laakiin kan MJ ayay si xun u dhaqmeen way bahdileen way garaaceen wajiga xitimaay ka xireen waxaan rag lagu sameeyay ku sameeyay nimankii ma jeerteen maadaama ay degar oo leeyeen iyo boosaaso caasimada waaweyn leeyeen iyaguna way yaaceen waxay eegeen wixii ogaadeen ha ee meesha joogay ogaadeen boosaaso iska jooga oo warbahayn mid garawo jooga halkaan fiidiyowyada ku haya horta mid bay ka qabteen barxadda meesha barxadda la yiraahdo si gudbiyo muqaalka barxadda meesha la yiraahdo
سيروغا ماركتي سيروغا بدنا علنك بوتلاني وحسكوية لا برحدة قروة دواركتي ما فيه هل كاسي كهلين مدو قادينة في دو قايمة كالا صوتين مرا واحد يسكوت مرا واحد إلا سيدين أيا قراحي ميدهان باللوغتكي مركينا والا قصاري هادنا هوباي قاتين منكي مقرسة ايما چرتين قروة اسكالها waxay u tageen midowgaadeena oo meherad haysta rasaas baa la dhacay rasaas habada caadi ah la dhacay tukaankii wixii la doonaa laga sameeystay isagana waa la dilay waa la garaacay soo laba ma hadana mid kale ay qabteen sarir bay saareen een masaliid baa loo isticmaalay in qaar baa soo qoriyeen team salidio wax loo isticmaalay ninka la garamay ninkaas miyey la dhabay miyey manool yahay wallahi anigu ma garanay wax lagu sameeyay ciyaadan billah naxuud billah ilaahay baan ka maqan gal وروا محي رقم ما تيرتين او اقا قاولي سمحي محوية ويل كان سررت على سارتين او اقادين كا ماشي كله بايسا محي وحان وافح شوين إنا لله وإنا إليه راجعون ودن بوين وين دن بوين بين رنكاسو كالين دن بوين بين كالين وي اقادين يقو عادي بيقفك ودي ليين او دي مقرنسا بانقاليالي وحبا يقدتك لرد عيين لكن نمان كان امتا وحي بلابين انا يقفك انت قبطان لارك كبحيان meel sarra saaran mala masaajeeyo balaay lagu sameeyo adigu waan ninkii mika toddobaad ee ogaadeen ee lagu dilay garowey ama ee boosaaso ama magaalooyinka kale ee garasaay ee degan waxa weeye hadba dagaalkan ogaadeen baa horta shoolada soo kulaalay isaga bilaabay isagaana imanka dagaalkii aad moodaa khasaare badan baa kasoo gaaray ogaadeen dagaalkan markii hore wax islaayeen mala waa iska deynayaa isla horta ragani niman kan horta ay ogaadeen dhowr jeer bay arimahan dagaalka intay dad dileen oo ay karbaasheen ay waayeen ba wax u soo jawaabay oo macnaha Nairobi sidii doonaan bay ku sameen jireen mar qurana falcali lagama sameeyin imika waxa weeye nimankii team baa loo sameystay ama team salida ama team wasow ama team magransa ay washamsi ama magacyo badan bay leeyihiin horta nimankii nimankii magaran saaray MJ markan barigii hore malaha waxa weeye in badan bay dul qaateen nimankan horta ogaadeen godkoodii biya ugu soo galay isla Nairobiina qaar baa laga seeyay MJ wasaaymka wararka ugu soo gaariya markay sidaa tahay horta waxaan islaynayaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed aniga mawlid ahaan maadaama nin suldaan ahay de waxaan kuma faraxsanayn runta marka laga hadlayo waa soo qabanayay kaadiya anigu waaban de la hadlayaa oo baaqaban u diray dad baa leen inuu rufiyaan baa tahay dad baa soo diraysa dagaysta garaan la taqaana ogaadeenow shooladda horta idinkaan iyo baadilka sameeyay gunnimada ku horeeyay wiil wiilasha meesha jooga magaalo ay ku iska leedahay ka sheegtay oo dilay somad garan markay sidaa tahay wixii hadana waa laga soo jawaabo oo taa caawa xaaladu meel xun bay maraysaa waxay maraysaa in dad meherado haysta xabada lagu dhufto in dad lagu dilo ilaa hadda weli ninkaas ma dhiman laakiin imika duu wax mar hadii rasaasti bilaabantayna dad dhalinyaradaas meesha se lagu dilay magaalo walbana new somali waa joogtaa magaalo walba somali waa joogtaa ogaadeen baa laga helay halkaas garow laga helay boosas laga helay isla saaso kale ma jirteen waa laga helay ama reer ci somali waa meel walba wada jooga somad garan adu haddii magaalo libaax ku tahay maaha fiidiyowga فيديو غنا تسبا لي نيو فيديو ما حد كتوسا سوا والله فيديو غنا هدا تسوا وا ورتيمها لا خيران كورنيو سوا توسا هل كان واش ديال لابتوب شاشه كرا واحد اللي توسا فيديو غا ويلكا تيمها لا خيريا تيما هل كاس عقف مر عقف بالو انا وحنا ملينيا سكين يوح با لا غليي تيمي هو دوما لا خير ويلكا ويلكا هو دمبيا اي لو ديلاي غروي تيمي با لا خيري oo ma qasbaa la galiyay timihi kadibna si xunna waa loo garaacayaa war in maadar heer war idaaya war awgi lagu bidaaya idaayadaas waa haya ma fahant anigu ma odhanayo wiilkaas waa la farxumeeyay sida dadka qaar ay sheegayaan oo ay leeyihiin bliis shida nu dadku waxay leeyihiin shidan bay leeyihiin miyaan idin tusaa misa iska daayay clipka miyaan u codayo way u codaya shaashada garaac way hablo waxay raadeen hablahay daawanaya waxay raadeen walaal iska daabay raadeen fi clipka noo shidan way
ما يدين تسا بسوا أوكي خدر وحى وصو واي دت بدن وحى سوقريان إن جدة واي هاي نتوس بسوقري واي سوق بل سوق ما يبغى حسمينه إنا فيديو أنت هرب مجرس هذا بعد تضرب بدن ودافنا يا لكن ما يبغى واحد وهم سوق بل سوق هروح عني ده واحد واحد ركبي كسر وكاس ما أركسان واي وهذا توسع يا لكن ونيو بالله ماشى إكادي واي هالمرة بعد سايد توسع عاد كانوا وان قابني فما أركسان وحبال توسع ما أركسان واي ننكاس هرتا دتك وحا مغرانسا حسبنا الله ورت الهي بان كما غلينا نو ميش واحد اي موقته مركا ان دغالكي يكدي اروح عند ميش انغلي واحد ميش انغلي يكدي كبحش وي هرتا نيو dagaalkii halkaas u maraya ee majeerteen waa qofkii sideedaad ay dhibaateeyeen ama garowe ama boosaaso ama meel kale ogaadeen iyagu laba qof bay maraa saddex qof meelahaas ay dhibaateeyeen waan idii iyagu garaacay laakiin iyagu wali inay wax qaawiyeen oo sarir saareen oo qofka saliid mariyeen oo afka gacan ee qofka cag laga saaray madaxa deela hadda iyagu ma isbayn marka horta majeerteen een qaladka ay leeyeen waxa weeye way ku xad gudbeen dagaalkii macnaha qaab een aad iyo aad u xuno macnaha Soomaalinimada ka baxsan ay nimankaas u dagaalameen een fiidiyogan runtii wiilku waa majeerteen iyo dadka qaar baa waxay leeyeen waa fake war sawirkan idin tusaya wiilkan marka laga saaray horta fiidiyoga caad u maarkaysan miya meeshu waa garowaniyo waa ku suculeysu dadka qaar baa waxay leeyeen waa fake waa tusaysu way markisan waxaan ka dhigo ka dhayn weynaysu way bal codka macaaliftiisa waan shadeyna dadka qaar baa igu la fiidiyogu ma aha halkaas okay fiidiyogaas hadaan u dee asada ahayn anigu meelo dhow qof baa magaraasa fiidiyogani soo diray waan u qaawin wiilka walaal u qaawin magaraasa way in ii kaadiya waxaan u sheegayaa dadka wixii dumari meeshaas kaga baxaan dumarkii meeshaas kaga baxaan way inta marka macquul ka habaad tusaya wajigiisa iyo calankan dadkan dilaya gacanta waxay ku xiran yihiin calankii Puntland taasoo cadeynaysa marka inay dee nimankaasoo MJ yihiin maadaama calankii Puntland ay xiran yihiin nimankaas waa MJ dee way marka calanka Puntland bay xiran waa tusaya suuga oo dacalanku wuxuu sheegayaa qofku inuu magaraansahay ee Puntland joogo oo gal joogo lahjada ayaa magaraansahay la dareemaya dadko dhan waxay soo qorayaan majeerteen oo wiil ogaadeen dharka ka saaray kadibna garaacay markii muqaalka la soo baayay waxa muqaalka waxa qaatay oo soo baayay ma aha dad aad badan ba qaatay soo magaran marka waxaan waa photoshop dadkan soo qabanaya way way barnaamijka way la qayb qaadanaysan dad badan waxay leeyihiin mawlidow muqaalkan waa photoshop dad baa say soo qoray way warato niyo horta anigu waxaan jecelayba inaan saal la sameeyo ilaa ma jirteen sidaas gunnimada baa inaan idin qof Soomaaliya aanay ku sameeyin wali qofkii inta dishay ayaa la duubaya waa doqonnimo soo madgan doqonnimo ka weyn ma jirto qof la dilayo la duubayo oo hadana la leeyahay tolbaan mahay ruuxaas tolnimo ma waxaasi tolnimo la yiraahdo waxa weeye qofkii binaadanka sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo magaraansahay een xaraam bay ka yihiin inaad duubto oo cawradiisa baraha bulshada soo dhigtaana wallahi waxaad ku libaanaysan ma waana ceeb iyo sharaf dar qof walba Soomaaliyana wuxuu oranayaa war dadkaas waa dad noocaas aan qaban marka waxa weeye
ده هدي مقال لذيهن وحن مجرن أو أي مقرن ساي وان صوت ماني دتك دوتك أه دت بدن بنار كيا أو أصحاب تي دا أولني فيديو كان أنا وماها نكل الدليا أين ماها وجادين أن هو فيديو هري بيلي ذكر قار أن لكن ويل كان مال والبو والله صوتي جاي ما هاي وح أنا هو قرآن فافيني ما مال والبو والله صوتي صمت قرن ما كان مادام نكر مال والبو والله صوتي جاي أن أو أم شيء أنا قف كيتو دبادة يدلي يعني هرتا كم باي سكون هو قدر إنك استوى فيديو جالسوا إسكع هذه هاي وسكع أي ديس كوتة قف كا أن كم باي قدرن إكاد إكاد وعي وح هو قدرن فيديو جن فيديو كم باي قدرن إيكادي ما كاسان إذا توصل سويا مركب حوي ورني هو دجال كان دقني ماذا آه مركب هرنا وجدين بابلابي هرتو وجدين مدو هرنا نيو نيروبي هو كبدين مقالة نيروبي غير كصومالي هو كبدن معناها هرتو ماشي د نيروبي ولا ود الدجا إساق وحيل هري مادي نيروبي ومعناها بيرا هيساق وحي هاي دادكي وغسو هرويي إنو روي يميد لكن مركي الدنبي إساق وحاكا قبطي وقادينكي ما داما وقادينكو لولكو دنا دقال لكا سعودان اي تشوكيغان ديگان ندارا اي كسو تشيدان نبضانا داد عدويا هيستان نمان كاني وحاكو سوقا حي نوروبي حردا كاكوما حردا يفتين لماان هرقاسي سومري لكن مركي كوباد فاكتو هربا إساقا وقو بدنان شري نوروبي oo boqol sano waa jiilkii shanaad baa laga helay Isaaq ee laakiin imika Nairobi waqtiga marka laga hadlayo ogaadeen baa ugu badan marka runta laga hadlayo magaaladu waxa noqotay magaalo ogaadeen ay ka arimiyaan oo goliyo wasiirada ku jiraan ee wasiirka difaac u yagayay meesha awood bay ku leeyeen marka runta laga hadlayo macnaha in qofka wuxuu yahay aad qariiso aad xaqirto ma wadaagsana runtaana uu ka hadlay waqtigan la joogo Kenya ee nimanka degan waa oji waa yaa kala soo raacaa hadii su'aasha waxa ka jawaabi kartaan yaa kala ku xigan balba soo qora ogaadeen yaa ku xiga baheerka ogaadeen ku xiga macnaha xaga tirada waxaan maleynayaa adu waxa ugu badan oji baa ugu badan isaaqa ku xigan filay isaaqa ama garaha ama meedul baanta laftoodu dulbaanta laftoodu xilbay meesha ka hayaan oo de xilbay meesha ka hayaan لكن adugu ogaadeen isaaq hawiye in garre digoodi kuwaas waxa weeye kuwaas imey aran waxa ka hadlay kuwaas suujubay noqday oo luqad kale ku hadlaan ba kuwaas waa suujuga marka waxa weeye horta niyo meesha Nairobi xeerka imika xilalka ugu badan ka haya ee Soomaali ahaan inagu matala waa ogaadeen inteena kale waxa weeye wala nigaga badin ogaadeen baa inaga badan hadaba meesha ogaadeen maadaama inaga badayeen inagu kuma haysanno bay oo Nairobi waa inaga badayeen bay dadka inay san ula dhaqmaan oo habeen walba wiil MJ ya sida uu dilaanay baa dilaan waliba video ka duuba oo ay ku faana waxaas waxa ogaadeen de laga sugeeyay ma waana ku qaldeen 190 ogaadeen dagaalkan anigu garta hadaan qaado waxa qaldan ogaadeen baa qaldan hebel balcay war maalin walba waa lascaaya dad magaran saay qaar baaba diinta wax ka sheega waxa weey wiilka qalad baa u soo duubteen inta dishan waliba ayaa hadana soo duubteen waa nala wadaagtay horta qaladka koobaad ogaadeen baa qaadanaya oo iska arintaas wax wal oo ka dhashana gartaasi wax wal oo ka dhashana ogaadeen dushiisa ahaanaysa ka caawil soo qaawiyay ma raba fiidowgaas inaan maadaama runtii wallahi fiidow aad magaran saa halis de qof qaawan u yahay ما روانو مقران ساي إنان دي أدو شدو واي قفكا واركيسان باو نين قاوان دي وان نين قاوان دي وحس واركيسان قف قاوان وي ومريق عن والله ومريق عن ما قرد وانا لقراعي حتى حيني سباب مقضى سربو ساري يهي والدلية وحوية تضبنن عالن كبوتلان با مركا ناركي رقا قراعي ميت كاميدا هالكا وحو قوشنا عالن كبوتلان marka kulli dacidda ogaadee dagaalku ka dhaxeeyana ay imika wax ugaarsanaysaana waa MJ oo dagaalkani ogaadeen iyo MJ buu dhaxeeyaa MJ waxay marayaan qofkii sagaalad bay marayaan caaw
إمك مت كلا عندنا فيسبوك ولا صوري كوي مهرداء كوي استي وقاعدين كوي تهريب يجي ولي بمشى لوجود آت كل لوجود ليه واحد ويجي جروي جروي إلا بوساسو ولا هو جرعين ما كف مرة واحد ويجي وروس الدجال كان يقول نمد الدجال إن كا أنا قو السودان كيا وحنا ليه هاي أرت مركو هرد الدجال كا وين سال لوجود شوتي وكو الدجال كا واحد ولا كنا شينا وقاعدين باقرات كا قادنا يا وقاعدين أي قرات كا قادنا يا يقع تيمم كسمايستي تيم كاسو إن هرنا مشرتين بدن إن مجا نوروبي ودلي مركن مركا هديل لقيت شوابي أو مركا رأي نقطة مركين لقيت شوابي دين قاتن وين حنوم كوان القاتن إيه مثلا مغلين تيم كاسو بقى إيه كدلي من مشرتينا نوروبي ومركي ملا عشان هذا مغل يارين تاسو صمت جن مركا يضم مشرتين باني ولي وحدلين أو إيه ما نقول بن نوروبي مركا رأي قف كاسيو ها قف كا لدلي وحب بدن النقطة مشرتين أما وح النقطة جرة أمد جودي رئاسة النقطة. مركا تيم كاسو دتك أي تارجت كخليك تين وصدى حار هروي هوية حتى لو مدلو قف هوية لو مدلو ما عرفتين. ورميو هوية ترى أوكي وحل الله يهي مد هوية على صوت دوي بكرة. ده كهوية على صوت دوي وحوي وهل يو سيد كانوا رجال جلسة هنا أنت هسون بوري لكن شغل الله جراع يو oo sidii dikii ma jirteen wajiga laga garaacayo oo la bahdilayo oo magaranaysa la jugujugeynayo miya la haya ya way hawii ma laga baqday hawii ma waxa la isiri muqdisho dadka ku way war meesha walu kala baqanay way waxi saaqo lagu dilay meesha ma jiraan bal soo qora ya waxi saaqo meesha lagu dilay ma jiraan maxaa marka ma jirteen meesha lagu dilay bal sheekada horsan yaa deewgaadeen qaldii waxad ku garaysaa ma soo qabanaya garta qofal ba garta wan dadka soo qabtiis ونيو باشا سمرحم بمرسى نمكا بلعبنا دوله وغيرنا نمكا وغادين كون ما هي والله بيس تيافر شنو هروي سمين كلي نعطي اوسون نغني ها كلي سلطة سعود هاوشو ودي سينغا هاني صومالي هامبا ابي نوتاري تاني سيتا ولي وحلقة طولة شوشو وكفي عن تاكلي طولي نمكا ما شاركت انا مادام براه بسيط هو نيو هرتا صمالو دوغم بيرا هيدو دوحبالك لدلكري او اند ويكري او دريكو لدلكري لكي سبري هاند بو هانمرا وحصاب هاي دحتا هاكولا نروش اسبديشي او وختي اسبديري او دحتا غوفي مركورة دينين لدلو ام سيفور هلو دينما دى سيدي عادي هايدي ولسيدي هلو دينما يوغانشي
لكن زي ما دتكي وحي إسلام ده بس عدان كمرات بال إسلام ده بس عدان كمرات عاسي دي وحي فضلينه إذا حتى ماشى دي بكرة عاي أما دي بكرة عاي أنت عيرم كهار عيرم سلام أنت عيرم أوره هاي سبب أوجاجتي الدنيا ده كلمة ورمه هنا سمعلي ده كله يمكن وحي وحي نقرا إذا جيس تكيس الدنيا ده أفرت عارف مين وحي اللي جو جاهدو رنتي أنا هو مسؤول دوين يو بير إنا هذا المسؤول دوين يعرف تاهان way wala war heero de meel kasta ku wada nool oo tol ah oo de xaafad kasta iyo guri kasta wada jooga oo de aan meel ku kala dhumaayn marka waxaan u lahaan in iyo qolyaha daarood inay uqaashooda iyo wax garadkooda iyo salaadintooda arinta ciimaamada u qaataan hawsha halka ku xakameeyaan hadii aan la xakameeyo waxay iman doonta muuriido kuwanaynu aragnay kuwa ka sii foor xun oo ay umadu ma madax qabsataa imanaysa marka waxaan leeyahay ذهب لو واحد كويدينا يا هرس مش تذكر من كوقادينا ووجدري مترتين بالوق درقادي يا وحنا كوقد صرينا ده كلام هذا غير كسر شيء ده ليف كم صوق صريعة and رالي بحق وصيتي سمير ما ينار أرطا أنو أرطا وما بهين عوا معناها لبضة غير قرط اللو قضية وما تيرتين يو قادين ناش الله قمو اللو قمو بانا ما تيرتين يو قادين حق وصان نقل قيستان قرط أصان خالينا نقل قيستان وين واي مركا لبضة غير يما قرط هران دهن وانت تقول خايس ها نيو سلطة على هذا والله موجود هو ما نقوم على سلطة قرطة وسيوان خالينا سلطة كان أرطا واي أرطا ينا عدو بدودنا وياك فلمات أنا بو حان هاي درويش دول بهانتا واي ما دروشتو عادي وا سيدي نواي واقسينا وي ما هيش واي هذا الكاك سوق نيو انا دباتري كنت واحد تقف بها سوق ابصر يوم ربا ومدي سيدي انا ما عندك هذا الكبد انا قونه واي اوف سبيتش كبد قاري اما يا انا قونه بركي كسو غاد هذا مدة سو دبا سو ساري هذا هو كاحري نكاسا سيو كان uga garaabaan oo labada beelo si ay wanaagin labada u dhaxmarto anigu arinta waxaan lahaa raaligelinta waxa laga rabaa beesha u gaadanayo way way waxaan siin doonaa mawlidow mawlid baan siin doonaa mawlid ma joogtaa way waan tooga ha mawlid aad igana waxaan ku weydiinay horta garta inaga qaadayna ogaadeen iyo MJna xag oo seeniga dhageysanayaan way iyagu garta waa mudici mudacalay inaga garta u qaadayna way bal mawlidow gartaas haddii qaado walaalkii sama jeertayiga laftooda danin bay soo qaawiyeen oo deed dileen halka aan ku hayaa balaar gartaa barsiida mawlidow walaal horta mawlidow social media aan dib u ummada Soomaaliyeed ku keenay adduunku waxbu ka faa'iideysta dad baa jaamacada kaga baxa dad baa wax ka akhrista dad baa ku soo gudbiya maaragtay dalxiiska wadankooda iyo waxay qabsadeen iyo dalkooda siduu yahay laakiin nasiib darro waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan markaad isku geysay inuu Soomaali u keenay dhibaato iyo halaag uu keenay baad moodaa arinta markan uu soo noqono horta waxaanu waa wax aad loo xumaado ninkaasi loo galay iyo se loo bahdilay waa mid aan la ilaawayn arintina way ka sii gudubtay in boosaasa ama garowani lagu soo qaawiyo waxay maraysaa heer Mareykan malaha idinku wuxuu baa ku baraarugteen wixii ka dhacay kasmiin Nairobi iyo garoway waxay maraysaa heer Nairobi Mareykan ragis dibadda derbiga ka booday leeyda kaasuna waa hebel kaasuna waa hebel hala sheegay jermal ku keenay mareykan kaasuu ku galay mido horta halkaas ay arintii u gudubtay
إلهي واحد كبر إناين إلهي أنت ما كان حاسس ماني سامي سحصلت يا أبدي أرميشة صح وقلت سمع وقلت وقلت أرين تاني كان يقول سامي وقلت وقف نكير كعسل قيس ليرة إني ما كان معمولي وينو أبورة تشيس بحياة وينو ميديا سو فريستا وينو يراه ده نكير حال بانو بحنينا أبورة تشيس بحنينا حال نكال سيو نكا قلادة كلاي وحاك سمييين نوانا حال قبضيان أريتا واين سومالي ميرك استيجو بتلغا كعا واين انا جيبي لوغو سوما حال خيا بحنا يمركا ورمركا قرطا يمركا قادي مجرتين يوغا دي حال كواحا بحنا ينمكا وغا دي با بحنا ينمكا مجرتين يغنو بحنا يان قدي لبان انا عبالا سارا يا waxa kooban laba daareer iyo umada Soomaaliyeed oo dhan oo isku dhufan qayb kamida waxa ima doonta mawlido in dumar gar khal dambaad go'aamineysa saaxibow waxa weey mawlido dumar in digeedii la soo qaawiyo banaanka la soo dhigaa inoo xita rag baynu nahay rag Soomaaliyeed baynu nahay waxa la yiri ninka aan waxa soo socon garan waxa jooga ma garto aan waxa ka hadaya in dumar laga soo duubo oo ay meesha balaay ka dhacdo war arintaha laga hortago xaal hala bixiyo ninka hore xaal hala siiyo ninka dambe miskiinkii meesha ku ganacsanaya xamaalanay in xaal hala siiyo arintaas saana soo noqon damca hala istaqdo way waxa laga yeelaya ninka la soo qaawiyay ee barnaamijyada lagu xafaday xadeeyay macnaa gar noocay loo qaaday isaga laftiisa maadama waxa soo reaction kaas uu ka dhashay oo majeerteena isa sameeyeen ninka la qaawiyay maxay isaga laga yeelaya macnaa maadama qoon meesha jirto quriyo qoon baa soo loo kala qaybiyay xeerka laakiin maadaama ninka sharaftiisa la ceebay maxaa laga bixinay misaalada laga bixinay horta mawlido ninka de waxa ay sheekadu feeriyo in hidi la raaca ninkii mar hadii ninkii la soo qaawiyay ninka waa in gabadh lagu dara waa in gabadhu xaal la siiyaa inaan la siiyaa ninka kale diyadiisi waa in la bixiyaa waa sidii garto loogu jiray inuu eegayna ma aha inaan wax iska niraahno diintii cilmigiina waan u noqon doonaa wax ay diintu ka qabto wax arrimahan oo kale haday dhaceen laakiin arinta soo socota waa arintan ba oran doonto dumar wan in la soo bandhiga ayay sugeynaa waxay maraysaa in Mareykanka la isdacweynayo waxay maraysaa in rag cararayaan gobol ka cararayaan Mareykanka waxay maraysaa arintu meel adag ma aha inaan labadan ku mashquulo war waxaan hal joojiyo war waxaan laga hortago ciddii waxaan faraha kula jirtiyo hadda inta kula jiri doonto baa inuu ka hortago Soomaalimaha inuu ku qabano ninka la soo qaawiyay xaal hala siiyo inaan hala siiyo ninka kalena xaal konton halada hala siiyo ilkiisa dhaqaaqiisan ka jabay wax inta ka baxsan aanu oran karaa ma jiro kana kala garayaa sudan kelmado ku darayaa ninka sambar qaatay muxuu sheegayaa bal kan eelayga soo daa wax ha waxaan mawlido kelmado sudan ku darayaa waxa weeyaa ninka la soo qaawiyay ninka la soo qaawiyay way halka yar inda ha kelmado sudan ku darayaa sudan ninka la soo qaawiyay wiilkaaga la saaray daaroska war hadda dadan jishinaa waa turi kartaa eeg waa turi kartaa waa turi kartaa qaadanay saabe kelmado sababanayaa waa baa halon kulushay mo ma dhigaysan kartaa waa dhigaysan kartaa waa